in saddex bilood gudahood ya social media uga bixi doonta. Hadaa leedahay saddex bilood aad qabatay, hadaa leedahay waa ku habaaraya saddex bilood social media kaga bixisa war xaq uguma lihid baan kuleeyahay. Aywa, dagaal ayaa ka dhex qarxay Shiine Culey iyo sidoo kale Daahir Calasow oo markaasi ah labaduba laba shakhsi oo caan ka ah baraha bulshada ee Soomaalida isticmaasha, kana mid ah dadkii markaasi ugu horeeyay ee social media ha isticmaalkiisa u furay Soomaali badan oo maanta qaarkood caan ka ah, halka kuwa qaarna ay ku taamayaan in maalin maalmaha ka mid ah ay noqdaan caan oo ay noqdaan dad markaasi bulshada dhexdeeda laga yaqaan. Arrinta caannimada ayaa markaasi hadba ah qofka sida uu ku soo caanbaxo ku xiran, iyadoo qof walba sida uu ku soo caanbaxay ay tahay mid aanan ka hari doonin weligiis dabana socon doonto, oo markaasi markii qofkaasi uu ka soo horbaxo qof bulshada ka mid ah oo laga yaabo inuu ku xiran yahay, laga yaabaa inuu dib u soo xasuusto wixii qofkaasi uu ku bartay oo markiiba soo gocdo in qofkan uu yahay qofkii uu ku bartay dhaqanka caynkaasi. Si kastaba ha ahaatee, Daahir Calasow iyo Shiine Culey ayaa dagaalkoodan waxaa la aaminsan yahay inuu ka bilowday codad markaasi la sheegay in laga faafiyey Shiine Culey oo markaasi ah shaqsi isagana social media caanka ka. Codadkii la faafiyey ayaa dhaqan ahaan iyo dabcan diin ahaanba aanan ahayn kuwo wanaagsan, sabab la xiriirta in wixii markaasi uu ka hadlayay Shiine Culey ay ahaayeen wax markaasi aanan u cuntamaynin qofka Islaamka, sabab la xiriirta inuu yahay qof markaasi reer leh aabba ah oo laga yaabaa inuuba gabar dhalay berina noqon doono sodog ama qof markaasi gabadhiisa loo soo doonto magac ahaanna noqon doonta magac aanan ka harin gabadhaas oo ay wadan doonto. Codkaasi ayaa waxa uu ku saleysnaa in reer kale uu markaasi u dhacay, sidoo kalena uu lahaa gabadhaasi ayaan u tegay oo igu tiri dabcan saygeygu wuxuu ku jiraa life oo howlihii markaasi qoysnimo aan ka rabay waa uu kasoo bixi waayey, sababtaasi ayaana keentuu yiri inaan ugu tago gurigeeda, oo codkaasi dabcan ilaa iyo hadda lama aaminsana meesha uu ka yimid in markaasi ay tahay dhanka Daahir Calasow. Hiddana weli waxay dadku markaasi isla dhex wadan hadal ahaa in qofka ka dambeeyay in codadkaasi banaanka yimaadaan uu ahaa shaqsi kale oo isagana ku nool dhanka iyo dabcan cariga Ingiriiska oo lagu magacaabo Qadar Murtimaal. Qadar ayaa la sheegay in codadkaasi uu ka keenay Shiine Culey, ha yeeshee dagaalka hadda u dhexeeya Daahir Calasow iyo Shiine ayaa dabcan la ogsooneyn halka uu kasoo bilowday, iyadoo la isla marayo in Daahir Calasow uu qabtay muddo saddex bilooda oo uu kaga saari doono Shiine Culey baraha markaasi Soomaalida ay ku kulanto, gaar ahaanna dabcan si guud social media, si gaar ahaaneedna TikTok ah ayay markaasi isku dhaafsanayeen hadalladaasi xanafta leh. Shiine Culey oo markaasi dabcan sheegay in uusan ka bixi doonin social media Daahir Calasow inuuna ka saari karin ayaa yiri, xirfado kalood igaga saarta ma qabtid, laakiin waxaan idigaga saari kartaa inaad ihabaarto oo aan markaasi dhinto oo arageyga la waayo baan uga bixi karaa social media. Daahir ayaana dhankiisa dabcan wacad ku maray in markaasi uu social media ka saari doono Shiine Culey oo uu qabtay muddo saddex bilooda. Wuxuu yiri, libinta maanta aad ku faanaysid inaad bulshada ka dhex muuqatid oo tahay qof la aqaano aniga ayaa kusoo gaarsiiyey, anigii shalay kusoo gaarsiiyey ayaana maanta ka bixin doona baraha bulshada ee Soomaalidu markaasi si gaar ah. Inkastoo social media uu yahay wax dunida oo dhan laga isticmaalo, bulsho walba oo caalamkana dabcan ay isticmaashay, haddana Soomaali ahaan markaan ka hadleyno baraha bulshada ee Soomaalida isticmaasho ayay labadan shaqsiba caan markaasi ka yihiin, lagana garan og yahay oo aada markaasi u yaqaanaan Soomaalida dhexdeeda. Waxaa xusid mudan in tan iyo markii uu TikTok ku soo biiray aaladda lagu magacaabo Soomaalida oo la sheegay in Shiinaha laga leeyahay, in dabcan dhaqamo hore oo Soomaalida ay dabcan lahaan jirin ay ku soo biireen, taasi oo ah in koox koox loo ciyaaro, si gaar ahna kooxba ay qabiil matasho, taasi oo ah dhaqan sii kala fogeeyay dhalinyarta Soomaaliyeed, kuwaasi oo mararka qaar iskugu faana qabiilaadka ay kasoo kala jeedaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in qabiilka ujeedadii laga lahaaba ay tahay in qofka lagu garto oo markaasi xitaa xaaladaha loo adeegsan kara ayaa waxaa markaasi dabcan ulajeedadii laga lahaa lagu sheegay, mid in qofka marka uu reerka doonanayo inaan uu gabar doonayo lagu garto reerka uu ka yimid iyo sidoo kaleba mansabkiisa iyo waxyaabaha caynkaasi. Laakiin Soomaali ahaan heerka uu qabiilkana la gaaray ayaa lagu tilmaamaa heer aada markaasi u xun, iyadoo dhanka kalena ay xusid mudan tahay in soddon iyo weliba dhowr sano oo dalkeenna uu burbursanaa waxyaabaha inta badan loo eenayo ay tahay in markaasi Soomaalidu qabaa'ilaad ay isku digaalayeen muddadaasi soddonka sanaa, ilaa iyo haddana aana laga dhammaanin oo weli qabiilkii ay taagan tahay, waxaa la isku faquuqan oo markaasi qabiilka noqday. Waxyaabaha nagu soo biiray ee markaasi sanadihii u dambeeyay ayaa waxaa ka mid ah in qofkan uu qofka kale ugu faano arrin markaasi laandheeranimo oo uu sheeganayo aaladda TikTok. Tan iyo markii ay soo baxdana bahalka qabiilka la yiraahda ayaa aada u sii xoogaystay
oo dhalinyartii la rabay in markaasi wajigii dalkan uu lahaa ay bari bedelaan sidoo kale ay caalamka ka gadaan dalkan inuu yahay dal markaasi 32 sano burbursana hayeeshe wili awoodi uu ku soo kabsan lahaa le ayaa dabcan aad niyad jab looga qaba sabab la xiriirta in dhalinyartii ay hadda ku mashquulsan yihiin reer hebel iyo reel hebel markaasi isku faanay taasi oo mugdi gelinayso dabcan in rajo laga qabo in Soomaaliya markale ay dib cagaheedu ugu soo istaagto waxa xusid mudan in dhalinyartu ay yihiin xoog markaasi bulsho walba ay ku faanto hadii dhalinyartu markaasi ay yihiin kuwa qaliban oo aanan hor socod lahayn oo markaasi dabcan aanan ka fikireen bari meesha ay gaarsiin karaan dalkooda iyo dadkooda ayaa dabcan waxa lagu sheegay in bulshadaasi ay noqon karin mid hor socod yeelato qofku markuu dhalinyar yahay maskaxdiisa iyo xooggiisa intuba waa isku mid oo wuxuu maskaxdiisaas uga faa'iideyn karaa bulsho badan oo markaasi dabcan baahi u qabto maskax iyo hal abuur markaasi lagu soo kordhiyo iyadoo xooggiisana ay lamid tahay waxaa lagu tilmaamaa dhalinyartu inay yihiin mashiinka soo saari kara bulshadan si walboy markaasi u tahay mida hoos jirta amaba aanan dabcan bulshada kale la socon soomaali haddii aan nahay waxaa lagu tilmaamaa inaan nahay markaasi dad reer guuraa ah oo inta badan dabcan farcankoodii ama bilowgoodiiba kasoo bilowday dhanka iyo miyiga haydana weli waxaa muuqataa in aanan in markaasi dunida aan la tartami karno oo meelo badan oo markaasi bulshooyinka caalamka ay kasoo muuqdeen aan weli kasoo muuqan karno social media ayaa waxaa lagu tilmaamaa in markaasi uu yahay aalad dabcan labo seef labo afle oo hadba sidaad u isticmaasho kuu saameyn karta bulshooyinka kale ee dunida ayaa in badan waxaa la tilmaamaa in soomaali ahaan aan ka duwannahay marka loo fiiriyo bulshooyinka kale waxyaabaha ay ku soo bandhigaan social media oo qofka fiirsanaya ama daawanaya ama ku xiranba qofka waxa soo bandhigayo dabcan uu wax un ka faa'iidi karo waqtiga meeshaasi kaga baxayana uu noqon karo waqti uu markaasi mahadiyo oo wax un uu kororsaday noloshiisa ha yeeshee soomaalida ayaa in badan waxaa la sheegaa in aysan soo bandhigin waxyaabo muhiim u ah ama wax un kusoo saa'iidinayo bulshada kale ee markaasi ku xiran ama taageerada wa ha yeeshee taa beddelkeed soo bandhiga waxyaabo aanan marnaba faa'iido u lahayn bulshada daawanaysa amaba ku xiran daahir cali sow iyo sidoo kale shiino culey sidaan horey usoo sheegay waa shaqsiyaad caanka baraha bulshada waa shaqsiyaadkii laga doonayay inay soo bandhigaan waxyaabo wax un kusoo saa'iidinaya bulshada ha yeeshee hadday inay iyagii isku dhegnaadaan oo isdigaalaan ma ahayn arrin looga fadhiyo inkastoo social media iyo soomaalida isticmaashaba waxa looga bartay ee keliya ay tahay inay markaasi iyagu iscaayaan isku dhegnaadaan isku hanjabaan iyo waxyaaba caynkaasi mararka qaar xitaa waxaa dhacda in lasoo gala life iyadoo la isdigaalayo weliba qofka qofka kale uu ku dhegan yahay xitaa heer ay gaarto in guryihii markaasi uu qofba qofka kale u raadsado oo gurigii qofkaasi uu ku noolaa u raadiyo weliba life inta lasoo galo qofba qofka kale ugu faanaya qofkan aniga ka adkaaday iyo waxyaaba caynkaas waa dhaqamadii horey aanan u jirin soomaalidana dabcan kusoo biiray diin iyo dhaqan baan leenahay weli waxaa la tilmaamaa in dhaqankeennu uu yahay markaasi mid hodana bulshooyinka kale ee dunidana waxyaaba badan oga duwan ha yeeshee waayadii dambe dhaqankeennii waxyaabo badanna waa laga saaray waxyaabo badanna waa lagu soo kordhiyay iyadoo xusid mudan tahay in ay yar yihiin dadka uu taaganka hadalka dhaqanka iyo soomaalideennii hore siday usoo dhaqan jirtay kuwa maantayse waxyaabaha badan ee iska bedelay ee markaasi sababi kara in bulshadan dabar go-do ama sanadaha soo socdo la waayo dhaqankeennii wanaagsanaa ee ku dayashada mudnaa bulshooyin badan xitaa caalamka ay ku taamiyeen inay yeeshaan dhaqankaas oo kale aad baad u mahadsantahay ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.